iyadoo bishan Oktoobar lagu tilmaamo inay tahay maalin astaan u ah calanka Soomaaliya, waxaa Mareykanka ku soo badanaya ama dib u soo laabtay dadka aadka cunsuriyiinta oo isla markaana madowga neceb. Haddaba daawadeed ma ka og tahay in calanka Soomaaliya uu yahay astaanta ay ku dhaataan dadka caddaanka ee cunsuriyiinta isla markaana madowga aad u neceb? Tan iyo markii uu madaxweyne Trump uu xukunka la wareegay, waxaa Mareykanka ku soo badanaya qolyaha cunsuriyiinta ah, kuwaasi oo u kala qaybsan laba kooxood oo waaweyn: qayb la yidhaa neonazi oo iyagu ku caanbaxay nacaybka dadka Yuhuudda, waxaana astaan u ah calaamadii xisbigii naasiga ahaa ee waddanka Jarmalka ka tilin jiray ee uu madaxda ka ahaa Hitler. Muddo yar kadib markii uu madaxweyne Trump xilka la wareegay, ayaa waxaa la burburiyey qaar ka mid ah xabaalaha dadka Yuhuuddu ay ku aasan yihiin oo ku yaala gobollo dhowr ah oo ku jira gobolka Missouri. Kooxdan xabjirka ah oo uu hogaamiyo nin la yiraahdo Richard Spencer ayaa mudaharaadyo waaweyn ka dhigay waddankani, iyagoo halkudhegooguna uu yahay Yuhuuddu na bedeli mayso ama na barakicin mayso. Qaybaha kale ee cunsuriyiinta waddankani waxaa ka mid ah kuwa iyagu neceb dadka madowga ah, oo iyagu soo arka inay waddankani leeyihiin isla markaana dadka madowgu ay yihiin ama lagula dhaqmo qaab addoonsi oo kale ah. Qolyahaasi oo iyagu kasoo jeeda gobollada koonfurta ee dhaqaalahoogu ku tiirsan yahay beeraha, ayaa calanka buluuga ah ee xidigta cad ee shangeesoodka dhexda kule uu astaan u yahay. Qolyahaasi oo reer koonfur ah ama ku nool gobollada koonfurta, waxa ay xitaa rabaan in ay ka go'aan dowladda federaalka ee Mareykanka. Calankani buluuga ah oo ay Mareykanku u yaqaanaan Bonnie Blue Flag waxaa markii ugu horreysay la sameeyey 1810-kii, waxaana uu astaan u ahaa jamhuuriyaddii iskeed isku taagtay ee la odhanayay galbeedka Florida, taasi oo muddo yar kadib ay qabsatay dowladdii federaalka Mareykanku oo ay ku dartay dhulweynaha gobolka Louisiana. Astaanta calanka buluuga ahi sidaasi kuma ay baabi'in, waxay mar kale dib u soo laba kacleysay markii uu bilaabmay dagaalkii sokeeye oo socday intii ugu dhexaysay sanadihii 1816-kii iyo 1815-kii, waxaana uu dagaalkaasi u dhexeeyey gobolladii waqooyiga ee warshadaha lahaa ee taageersanaa midnimada waddanka Mareykanka iyo in la xoreeyo madowga dadka madowga ah iyo kuwa gobollada koonfurta ah oo iyagu beeraley ahaa oo go'aansaday inay dowladda federaalka la dagaalamaan. Kadib markii ay go'aansatay in ay dowladda federaalku xorayso dadka madowga ah ee oo iyaga beeraha uga shaqayn jiray. Heestan waxaa la yiraahdaa Bonnie Blue Flag, waa heesta ugu caansan ee la qaaday dagaalkii sokeeye oo qayb ka mid ah micnaheegu uu yahay: waxaan nahay koox walaala ah oo dhulkani degaan ku ah oo iska leh, waxaan u dagaalamaynaa xorriyaddeeda oo aan u hurayno dhiigeega iyo hantideeda. Marka xuquuqdayadu ay halis gasho, cadhada iyo baroortu waxay ka soo kacaan meel dhow iyo meel dheer, ee uu istaaga oo ciseeya calanka buluuga ah xidigta keliya leh iyo xuquuqda reer koonfurka. Haddaba su'aashu waxay tahay, ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ma halkan ayaa uu ka eegtay, mise waxay ahayd fikir isaga gaar ugu soo dhacay? Arinta kale iyaduna xiisaha leh ayaa waxay tahay in calanka buluuga ah oo laga jecel yahay gobollada koonfureed ee waddanka Mareykanka uu Soomaaliyana ka taagan yahay gobollada koonfureed oo keliya.